waa madal si qurxooni looga soo shaqeeyey isla markaasina u reebanayd xafladda qalinjabinta dafcadii shanaad ee ka baxday jaamacadda caalamiga ee Islamic Online University ayaa xilli hore Osaka lagu qabtay mid ka mid ah howlasha ka binaysan hoteelka Soho ee magaalada Burma. Ardayda maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda ayaa wadartoodu dhannayd 113 arday, kuwaas oo dhammaystay barashada luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda jaamacadda, madax dhaqameed, culimaadiin, aqoonyahan, siyaasiyiin iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta qalinjabinaysay. Ugu horreyn waxaa madasha fure gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Islamic Online University magaalada Burma Professor Axmed Maxamed Xaamud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo ardayda. Maanta halkan waxaa ka qalinjabinayaa arday dhan 113 arday oo ka qalinjabinaya course loo yaqaanay intensive English course. Waxaa la ardayda hambal iyo runtii maanta waa maalin boqoran. Islamic Online University Burma waxaanu caan ku nahay inta badan dadka inaanu barno luqadda Ingiliishka. Saad la socotaana sanadba sanadka kasii dambeeya baahida qofka Soomaaliga u qabo luqadda Ingiliishka way sii biiraysaa. Haddaynu eegno baraha bulshada, haddaynu eegno isdhexgalka adduunyada ama waxa loo yaqaano globalization-ka, mar walba qofka Soomaaligii wuxuu u baahan yahay inuu barto luqad labaad soo wada jaan qaada adduunyada kale. Baahida markaa jirta awgeed annagoo ka jawaabayna waxaa noogu suurtagelinay inaan dalka magaalada Burma gaar ahaanna ka furno sanadkii 2016 barnaamijkan Ingiliishka oo maanta ay ka qalinjabinayaan dafcadii shanaad oo waxay soo dhiganayaan kooraskan hadda in muddo hal sano ah. Ardayda markaasi aan ugu suurtagelino inay luqadda sida saxda ugu hadlaan, waxyaabahaanu gaarka ku nahay ama yuniika ku nahay waxaa ka mid ah number one, in dhammaan inta eriyada ardi ama kabasku ardigu joogo waa English zone ama English baa lagaga hadlaa. Sidoo kale macalimiinta dhiga Islamic Online University waxay isku jiraan ajaanib iyo dad ka yimid qurbaha iyo dad dalkaba ku bartay luqadda oo runtii heerka u gaarsiisan yahay sida native oo kale. PhD program kinay jaamacaddu launch garaysay semesterkii dhowaa. Maxaa la yiraahdaa ardaygii koowaad ee reer Soomaaliland 20 arday kaliya laga qaadanayay globally adduunka oo dhan. Ardaygii koowaad ee reer Soomaaliland ahaana maxaa la yiraahdaa la soo accept gareeyay. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin. Jaamacadda guud ahaan waxaa la aasaasay 2001-kii, markii la aasaasay diin ahaan baana loo aasaasay luqadda Ingiliishka loogu talagalay dadka in lagu baro. Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka aflaaxday jaamacadda ayaa dareenkooda cabbiray. Today I'm doing the graduation speech in front of around hundreds of people. Isn't it unbelievable? Plus 2 years ago it was my sister's graduation and she also did her graduation speech. So it can help you to get a better job in the world. Companies are becoming more international and English is listed as essential skill for more and more jobs. Intaasi kadib waxaa cudbaahiyaha u kala dambeeyey madax dhaqameed, culimaadiin, aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, waxayna duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaaxday jaamacadda Islamic Online University ee magaalada Burma. Aad aamintinimo intuu dadaalo unbuu leeyahay, waxaan idinkula talinayaa halkaa ku joojinine hore uga sii wada. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintii ku soo tabacay oo aan anagu ka mid ahay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii u soo dhabar adeegtay ee soo saartay difcadaha badanna waxaan leeyahay jasaakallah, iyagana hambalya ayaan leeyahay. Waxaan xaqiijinayaa inay tahay opportunity wanaagsan ama fursad fiican oo aad hesheen haddii aad tihiin dhallinyarada Burma. Qofba qofka luqadda uu ka yaqaano waxbarashadu uga sahlan tahay iyo qur-aanka. Taagannahay anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Burma, waxaan hambalyo idinka sinnaa dhammaan xubnaha kala duwan. Ina alcilmu nuurun waaljahlu dulaam. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow. Maanta waa nuur waxaad barateen. Dadka waxbartay waxaa dheertihi furuhii aqoonta haysataan. waxaa laydinka baahan yahay barashadaha barateen inaydaan la fadhiine, inay study badan ku samaysaan oo wax badan akhridaan. Markaa cilsu timaadaan aan laan wejiga aqoonna, mar walba sidii xildhibaanku sheegay,
وكغور مرسلان اسلام وحبرشد يا قونتا جامعه اي او يو وحن لهي الهي دينا هايد بركيو واكو همبليينا ugu dambeyn maamulka jaamacadda Islaam Online University magaalada Borno ayaa mid mid u gudoonsiiyay ardayda shahaadooyinka ay muteysteen Cabdirsaaq Cumar Macaawliyo telefishinka CBA Borno